عليكم السلام آدم. حسين وعليكم السلام. لا قد بي ابو كان سعدك ان كنت توغن او ان كنت دلنا ولا ليال البرنامج كده هاي وين غا غاي اقون يهن اذن عبدي او ان رنا واخ بدن ان نوغا فايديهو درتيس با نغ سو نقدي خف والبا ودنيا واخ لوغا باهان يهي ان او لا دغالمو من نمديدك نولديدك مركو ولا ليال نو سي قد بي عبد الناصر وعليكم السلام. بكان سعد كبريود وجاية أو قد بيع. سي أنا سجع لنا. وعركتان دقالن كأي كوايان برا بالشدة. مركم معهن إن أن كفر سنا شعب كان أي مسكح ذا قبل قيان أي أدي دايان هرسق أي هويات كبر. walaalayaal soomaaliya waa ay daashay waa aan daarnay 27 sano waa qoloyinkan nabadiidka ah ay nagu wadaan been iyo naxli iyo wax aan soconaynin walaalayaal dowladnimaana deeqda qaranimaana deeqda annagoo mid ahaanaana deeqda waad arkayseen ninkii caloosha weynay ee muxuu ahaa qoladiisi balaayaha ku dhacday carabka xuma usoo hiilinaya imaaraadka ee annagana dacayadaynahay oo lahaa way jisaartay jisaar asiga ah jisaar asiga ah asaan weligii wax siin jirnay wax allah iyo wuxuu na siiya male wuxuu na siiyana baxrayn marka waa inaan iska celinaa waad arkayseen ninkii caloosha weynaa reer baxrayn ahaa wuxuu ku hadlay marka ma yeeli karno ma yeeli karno in aan ka dhagaysano carabtii shalay la ogaa waxa ay ahayd waa maanta igu abaal sheegatay aniga iyagu miyay iloobentoodii ma iloobentoodii ayaga iyo waxa aan anagu ahayn marka walaalayaal noo gudbiya si ay u arkaan caruurta gumaysiga caruurtii gumaysiga ee gumaysiga uu nooga tegay dalkeenna uga tegay gumaysiga caruurtooda u gudbiya oo guryahooda ugu geeya dasha gumaysiga dasha gumaysiga waan la dagaalamaynaa ee baxraynka iyo carabta iyo itoobiyaanka ay nooga tageen dalkeenna uga tageen walaalayaal waad salaamantihiin dhammaantii meel walba aad joogtaan waxaan u baahannahay in aan noo sii gudbisaan si ay u arkaan dhasha gumaysiga in weli soomaaliya ay nooshahay dhashii ay nooga tagtay itoobiyaankii iyo ingiriiskii iyo talyaanigii iyo waxaynaan aqoonin ay waddankeen uga tageen waan rabnaa in ay gaaraan bal calolweynihii meesha la soo fadhiistay soomaali way nagu abaal darootay ninkii waxbuu ahaa lalahay wasiirka arrimaha dibadda ee baxrayn ahaa bal asigaaba noolayna muxuu ka sheekaynayay maba uusan noolayne walaalayaal waad mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona aqoonyahan aadan cabdi jaamac oo wax badan inooga hadli doona iyo waxqabadkii iyo taageerihii ay dowladda turkiga dalkeenna ku taageertay wanaagga waa in aan u gudbinaa walaalaheena soomaaliyeed oo 27 sano been iyo naxli loo sheegayay naxliga walaalihii loo sheegayay waan waxaan u sheegaynaa in dalkeenna uu leeyahay weli dad weli nool oo soomaalinimada iyo qarannimada ay ku weyn tahay marka walaalayaal aada baad u mahadsantihiin meel walba oo aada joogtaan
in ila soo dhaweeya aqoonyahan aadan cabdi jaamac oo wax badan inoo tataaban doona, ka hadli doona wacyigelinta iyo waxa lagu gaaro wacyigelinta. ayaguba 27 sano been noo sheegayeen oo ay lahaayeen anaa isku reernahay, aniga adiga isku diin ah, aniga adiga fulaan isku ah. been iyo naxli bay caruurteennana ku baabi'inayeen, annaga nagu soo baabi'iyeen oo meeshaan cidlada ayna keeneen. waad arkayseen caruureenii badda ku dhammaanayay, waad arkayseen caruureenii isqarxinayay, waad arkayseen caruureenii maalin walba magafuu uu dhinacyada ka garaacay. maalin walba waxaa lagu leeyahay cunug baa magafa qaatay, cunug baa magafa haystaa, cunug baa sidaasa. war maxaa magafa miyaan naqinay markaan dowladda haysanay? magafa ma naqinay? masabad baan aqoonnay iyo in la tahriibay, in la baaboo, maynaan aqoon. laakiin odayaashan qabyaaladdu ay ku weynaatay shalana dalkeeni soo burburiya waa ina baday in aan tahriibno, in badda aan ku dhammaanno, in aan isqarxinno. marka wax aan ka yeelayna ma ahan, wax aan ka dhagaysanayna ma ahan. ma yeeli doonno, mana ka yeeli doonno in dadkeenna maalin walba been loo sheego, in dadkeenna maalin walbaba lagu yiraahdo waxbaa sidaana iyo waxbaa sidaana. soo waxaa garateen maaha. marka walaalayaalow, aan ka shaqayna wanaagga oo aan isfarna wanaagga oo aan u shaqayna dalkeenna iyo dadkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna, sida uu asaga caw cadowga ugu shaqaynaya nimanka xanuunsan bukaan socodka ah ee xanuunsan. cumarow, noo sii gudbi barnaamijka, aad baad mahadsan tahay wada shaqaynta inaga dhexaysa annaga iyo qolooyinka taageeraha dowladda. wada shaqayn baa ka dhexaysa refer soomaaliya iyo wada shaqayn taageeraha dowladda. waa laba gruub oo u bahowday midnimo soomaaliya. mana yeeli doonno. midnimo taageeraha dowladda waa urur aad iyo aad u shaqo wanaagsan, sida midnimo qaran, midnimo noole soomaaliya amba refer soomaaliya iyo qolooyin kalooto badan. walaalayaal, waa inaan u istaagnaa meel walba oo aan joogna. caruurteenna la baabi'iyey, annagaa shalay hore noola baabi'iyey, marka ma ahan in aan sugno caruurteennana in la baabi'iyo. dadkan wax isxaana amba wanaaga ay leeyihiin ma jirto. aqoonyahan aadan aad aad u mahadsan, iga soo wac qadka telefoonka. nabad iyo nolol. annagu waxaan ku bahownay oo aan walaalo ku nahay oo aan isku wada baranay meel walba aan joogno, sida aan u midayn lahayn ummadda soomaaliyeed, sida aan iskaga celin lahayn oo iskaga caabin lahayn cadowga raba in aan maalin walbaba sideennii hore iyo 27 sano aan u joogno. marka waad mahadsantihiin. u gudbi dhasha gumaysiga oo aan ognahay oon hubnaa in ay yihiin dhasha gumaysiga, sababto ah soomaali sax ah ma yeeleen in uu dalkiisa cadow ka iibsado. ma qof soomaaliya baa wuxuu yeeli karaa in dalkiisa uu lacag ku bedasho? may. waa dhashii gumaysiga, anigu taas unbaan oran karaa, wax kaloon dhigi kara male. cid walba oo su-aal qabta way soo qoran kartaa. aqoonyahan aadan baa si qurux badan uga jawaabi doona haddii alla idmo. marka waad mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. bukaan socodka xanuunsan ugu geeya guryahooda, adinkoo aad u mahadsan. waxaan sugnaama marka waa aqoonyahan aadan oo isoo waca. aad baad u mahadsantihin meel walba aad joogtaan. noo gudbiya, gudbiya barnaamijka, aad u gudbiya gruubyada ugu sheergareeya, meelaha ay daawadaan oo dhan ku u gudbiya.
قول يا قبل نيمان ذي لين هاي وي دقاق ذي دولة دي سوماليا واد أرقتين هور مركا أي كارتي واد أرقتين سيدا أن سكاقا عليني عدوغا سوماليا ما يلي دونه ما يلي دونه ما دقي سن دونه إن أيدل كان أيدب تنبه حوري ما أو أن دقي سنو هلو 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 مركب كان سعد كحافظات وجاية مالو بقيت شوغان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سهرة أدمان كو سلام يا سلام قميد بان سلام يا دمان بددك إن كتيرة إن بيج كا كحولن نولة سومالية يمد نما قلن يو نبادي يو نولل يين تس قميد نما ده سومالي نما ده تاجر. ما شاء الله. يين كستو ونا قومة سومالية كشقيس منو بيجو كشيق شريف عن نقيل. ما شاء الله. تابع بانو سلام يا يدتك كحولن يدتك هل كتيرة ما أنت أو حسوق القرية ينوسي شعر قرية ولا البرنامج ينوسي قد بيا هم قلين دتك أمارك تي سهري تلمام يسو و وح أي معناه بشي بحنا سلام حارة دوي بشي جميسي دوي دت بشي قبيالة دوي وح صور لنا وكوهيس بيرتدي وان رب سومالي قروح بدن وانا أكسن شرف له هذا نبى هالك أول كسر قرية برنامج إيه رايح سؤال أما يذكر نقطة معنا وح مون معنا إسك هذا لون يذكر نقطة هلاو سعر من مغلي سا سو أنا أقسم بالقول مغلا قوي هذا نك وح نقول شو هذا الحا قفل بو مدى الصوماليين وح نوش يجي يا قفل بو الربا جور وروح بدن هدو عرور ده يا عرور توقف في عن هدو وعنا وح سمينا يا وح وقف في عن Soomaaliyada aynu rabna am hay tahay Soomaaliyada aynu rabna anigu aan raba waxay tahay Soomaaliya sharaf leh qurux badan adduunka la tartamaysa la jaan qaadaysa dadkeedu qiimo leeyahay sharaf leeyahay wixii oo dhan inaga gacantii ku burburinay marka qof waliba hadaanu gacantiisa ka qaban oo qof waliba kaalintiisa ka qaban ninkii aad wax ku taraya ninkii lacag wax ku taraya ninkii hadal wax ku taraya ninkii suulinaya qabiilka iyo warramada shiilka iyo beenta qof waliba waa inuu dhinaciisa wax ka qabtaa taas Soomaaliya ku soo noqon karta oo degdeg ah si wanaagsan marka taynu rabna waa taa walaal sharaf leh oo qiimo leh dadkeenu qiimo u lahaa markii dawladdeenu jirtay inaga dawladnimadeenii burburinay iyadoo laynu adeegsanayo gumeysi iyo amxaaro iyo kala noocno marka 72 sano ka bacda halkaynu naalaa weeyey maanta qiyaas waxaanu naalaa 130 meeshii joognay maanta deriga meeshii joognay anagu saa qiyaasta 130 meelahaasay joognay صح قد الصوماليات هذا يسفي عن وش قيسه بقول كي بتضبعت بينه هل سبنا كوكاري كرة مدى الصوماليات وقبيل كلاجا يالي وعي كليب فربنا الله سمايه ويسود واشو فربنا الله سمايه وقفل بقلبي جيس انه الصومالية وحتى كلية وقبيل ككبحه ده هو عي كلية وعرورت اسكولة اللغو اللغو لكم ويكاش قيان لمن كالصحافة قيبت الحاد لك قاطان كان اساتادو لأكتو دهوران ادو البو جلار اسكفر لده الصومالية waxa lagu burburiyey fadhi ku dirir ila hadda qurbaha fadhi ku dirir laga haya dhulkiiba fadhi ku dirir laga haya sax meeriyadiiba fadhi ku dirir dad qabiil ka haya waan macna tarayn in qabiil aanan raali adigoo ah haddadaas aan kula hadlayo maanta hadaan aniga iyo adiguba aan ka sheekeyn lahayn beelo iyo qabiil qabyaalad iyo waxa hadaan ka sheekeyn lahayn ugu yaraan 1000 qofood iyo 3000 qofood baan daawan lahayd haddana waa kan inta aragtaa ina daawanaysa dadka Soomaaliyeed wanaaga waa ay diideen marka taana maxaan dhihi lahayn walaal waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin umadda Soomaaliyeed umad xun maaha umadda Soomaaliyeed waxa qabsaday dad aqli xun baa ba hoggaan hoggaan weli meediyada hoggaanka u haya meediyada umadda wax lagu bedelaa meediyada lagu bedelaa laakiin saxaafaddii baa waxaynu ka noqonay meel baaba meel aan waxtar lahayn dadkii wax bartay aanay soo fadhiisanayn niman macnaa معناه إلى حد ما ندي بدت قوالة تقول هذا اللي تا وأن معناه أت ومدى الصومالية دقيقة كسيدين المشا ومدى الصومالية سوسر دوية كسيدين المشا
ومالها الصومالي اي كبر برتوا صحافته صح وهي كبر برتوا صحافته صحافتي بقى واحد قبصري لمن كان عسراء ودره يو مملكة كوده يا شدنا وده شخصيات كوادي كده اما معارض ما نتيجة هذا المعارض وقول يلا صومالي ما تمعارض ما بعرف هل المعارضة هل لقى لباب على الصينية وهو مد بربر كسوة كمان وهو الباء ومد الصوماليات كلمي هو دي بكلم تبرد للسعودية ما شاء الله دولة الإله ما نقول ما عندنا غياء الدولة دي هو ركسوة شقيبة يعني وها كلمي اللي أكتو دي بعلمتي وها اللي ما يقبل دي بعلمتي وها اللي بس بور كودي قيمة كلها هاي ندوك وقصف اللي هاي بعلمي dad nimay u diba luntay oo cid waliba arab alool buurana uur leh ma andoo tibaarayn gaad sheegaysi halka uu soo fadhiisanaya leey Soomaali waa sida wadadkii ay Soomaaliya macnaa sakar siin jirtay weey ya halo hawaalku maqlaa marka walaal waxay u baahan tahay qof dad Soomaaliyeed oo dhig iyo gobnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya inay meel walba u soo istaagaan oo ka hadlaan umada Soomaaliyeed sidii la isugu soo dhaweyn lahaa sidoo qofka Soomaaliyeed qof qiimo badan u noqon lahaa وشرف لو نقول لها ومدى الصوماليين وين يوجد هاي أنا معلم بالها ترجمان بالها قيمها أي قربة كل يوم بعد أوي أنا وا بيج بيج أكو قاية ترجمانة أنا كش قيمة روجتي ما أنا دس كاسد الله بيجي الله الله بقصي يسوي شرف لها هاي معلم بقول شق أي عروتة وخبرة بس أكيد ده وح كتر هذا دك ما كا أنت هسا وود يدي النقطة لكن واحد ربع رأي يجي يقولوا أنت هكسي بالله نابو وأنت في غير الطاقة ومدى الصوماليين لجوا عجقلي دك قيمة لا وشرف لي ويتشيران تطفر بضن ان بيانا وضوران لي وكهر لا تيفيين وقيمة وقال لي مدى الصوماليات لكن وحي يبقى انت مدى الصوماليات ما اهم مساء على صعافات دي وحي النقطي وحد اركي ساتيفي داد ودوريني مدى الصوماليات ودن ان هل مر لو ولا كعبه يدعو لي مدى الصوماليات انت ميل صوفر يستاد الى حدا وهل كان صندوق او مدى الصوماليات وحقود ورولينه تاسا يكون شرف بضني مساجد دادا ايه ميل والبا لوغاك او لجلال صندوق وحالة امدى الصوماليات ee aan waxba haysan umada Soomaaliyeed hadii ay shilmaantooda isku darto maalinta wax dhacaan un baad ay ordaya maalinta wax dhacaan ma weenaad ka sii ordagtaa weena gaaladu 100 sano 100 sano sii digaa weena sanad ugu yaraan sanad dhaqaalahooda dadkaas tabaaleysan loo ururiya guriyo loogu dhisa ah mujtamaaci sida loo hanuun laa ma hayo anigu ilaa hadda saxray waxaan loo ururin laa sanadkan maxaynu qabanaa ya waagartay muhaadarooyin bay isugu yimaadaan umada Soomaaliyeed muhaadarooyinka laga wacyigeliyo dadka aqoonta leh ka hadlaan barnaamij baan beri soo bandhigay dadka muhaadarooyinka qaban qaabiyaan asaaray kaaga warramay sax markaasaan idaan ku daro muhaadarooyinka ee niman dhaqtaraha oo wadaadaa inay dadka macnaa halkaas cudurka yaqaaniin uga sharaxaan iyo niman aqoon yahay oo dhaqaalaha bartay sida uga sharaxaan dhaqaalahooda iyo dad kale oo waxtara oo wadaadaa inqilaab aan ugu samaynaysaa leeyd umadda Soomaaliyeed maanta saasay noqotay marka wax la rabaa umadda Soomaaliyeed inay kacdo ummadda Soomaali sharafteeda iyo gobnimadeeda meel sare markay gaadhay sharafteedu noq qiimaha go sharaf yeelanaya qofka Soomaaliga markaas qiimo yeelanaya soo laba yahay xooluhu markay macna shilis yihiin bi qiimo leeyihiin ummadda Soomaaliyeed markay gobnimadeeda iyo sharafteedu soo noqoto bi qiimo yeelanaysa qofka Soomaali qiimo yeelanaya gabadha Soomaali qiimo yeelanaysa wiilka Soomaali qiimo yeelanaya waynu aragnay wax fara badan sidaas hadda ka hadlaysay dad Soomaaliyeed baa macnaa badda soo jibaax jiray oo soo Liibiya ka soo artaydan waxbaro wax u badan ardayda Soomaaliyeed ee gobol walba ka yimid Soomaaliyeed oo macnaa badda soo jibaaxay waalidiintood soo dirsadeen macnaa sida macnaa dhibka iyo rafaadka iyo markay yimaadaan adaa u weeye waynu aragnay wax fara badan oo la dilayo dad loo ururay qabaliyad waxba looguma ururin karo dowlad Soomaali gacan Soomaaliyeed waxay gobnimo ku yeelan kartaa dowlad Soomaaliyeed oo la taageero ahalo jiidankeeda oo sharafteeda taasa ummada Soomaaliyeed wax ku noqon karta صح marka barnaamijka taa soo diyaarsatay dawladda turkiga soo diyaarsatay hadaan ilaahay dawladda turkiga waxaad moodaa dawladda turkiga shimbir ilaahay umada Soomaaliyeed u soo diray iyagu god ka sii laadlaada weeye la hadana macnaa ku dira jooga gobnimadooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda waa dalka kaliya ee uu kacay umada Soomaaliyeed oo caalamku ka jeestay madaxweynaha turkiga ilaahay karaamo iyo sharaf ha siiye ilaahay cisi iyo nolol ha ku noolaaday awaabidkiiy isagii awlaadiisaba inuu tegey dalka Soomaaliya oo la yska baqsay inuu tegey isagii xaaskiisa iyo cabinetka dawladdu ay ka degeen abaartii 2012kii baan u malaynayahay markaa kabacdi uu sameeyey macnaa sidii dawladda turkigu ay Soomaaliya kor ugu soo qaadi lahayd umadda Soomaaliyeed inay kor ugu soo qaadi lahayd wax fara badan buuna u qabtay oo maasha Allah ilaa haddana u haya waxa ugu dambeysay uu ballan qaaday inuu baarlamaanka u dhiso 100 milyan ugu dhis xagee laga heli karaa
وامي وهو دي ساي دكتي وقوينيد بوحمر كدي ساي ربوت كي وقوينا بوحمر كدي ساي وهو دي ساي دختر كي وقوينا بوحمر كدي ساي وقبل الله الصومالي يضرب دل لقي ما دستي هالك اللي جاء عاد تري وضمرة كين يجبوت يهندي اللي عاد تري ما أنت وحلا تيا قبل الله الصومالي يضرب إنه واحد تجان حمر دختر كاسام أنا أي دوين يعاصمات كقاطع إن أخيان هذا الرالي أذيقه عايزك إن شعبك الصومالي أنا تعاون يا وحنا لنا cid walba oo su-aal weydiinaysa aqoonyahan aadan diyaar baan u nahay waana soo qabanaynaa barnaamijka noo gudbiya ka socwaale marka maanta waxaan soo dhaweynaya waxaan daawaday saharay oo aad TV-ga qaranka inuu qeyb laxaadle ka qaato baan halka u horumarinayaa inuu qeyb laxaadle ka qaato qurba joogta wacyigelinta ummadda soomaaliyeed iyo taakulaynta ciidanka maanta barnaamij midnimo qaran ay ku jirta baan daawaday iyo dad kale oo aqoonyahanla iyo culimo Minneapolis TV-ga qaranka ka qeyb qaadanay abban ugu hambalyeynaya barnaamijka noocaas oo kale in ummadda soomaaliya barnaamijka noocaas ay u fata badan tahay nin korayl ciidamada badda abaa ka hadlayay macnaha ciidamada iyo taakulaynteeda ka hadlay barnaamijkaasin baan marka turkiga haddaan ku noqdo walaal turkigu maasha allah ilaahay khayr ha siiye duulista hawada miyaa cabdullaahi omar uu ka maanta maalin shalayta tegey turkiga wuxuu tegey diyaaradda tur macnaha waxaan kaloo ku dari lahaa markii macnaha turkigu intaa sameeyey diyaaradda turkiga waxay ka tagtaa yurub waa diyaaradda keliya ee wadamada yurubiyanku leeyihiin ee tagta wadankii soomaaliya qurbajoogta qaada marka laga reebo dadka etoobiya mara wadankii soomaaliya etoobiya inaad marto kiina inaad marto iyo inaad xamar ka degto saddexdaa jid baa kuu furan iyo inaad carabaha marto oo gobollada carabahana way ka tagaan diyaaradda soomaaliya oo yaryar iyo diyaaraddan imaaraadka iyona gumaysiga marka waa wadanka keliya ee macnaha ku dhiiraday in diyaaradihiisa uu geeyo soomaaliya ogshooran macnaha geliyey macnaha wiigiiba laba jeer ama mar bay tagtaa aan u malaynaya maantigan anugu maan mari raacine kini aan u raacay diyaarada turkiga hawlka lahaa maasha allah marka macnaha waxa weeye 100 diyaaradood 1000 diyaaradood baa airbootkiisa markii ugu horreysan turki tago 1000 diyaaradood iyagu sameeyeen baa ka kacaysa oo diyaaradahoodii marka waa wadan aad iyo aad u horumarsan 100 jeer carab dhaama 100 jeer carabi lacagta yare batroolka mooyaane wax kale ma soo saar intii yaray bay kugu gubaysanayaan kugu caayayaan kugu duminayaan 77-kii dadkii soomaaliya dumiyeedii carabi ka mid ahay dagaalkii markii lala galay marka ummadda soomaaliya weyna indhe yar furmaanood nimankana alshadaadiin nimanka taageera carabga iyo 190 diintan macnaha khaldan dadka si usoo gudbiyey turkiga marka wadan turkiga ilaahay khayr ha siiyo wasiir omar 3 xasho ka hor wuxuu tegey wadanka turkiga ankara ilaa hadda inuu joogaano malaynaya salmaan jamaal baa soo gudbinayay in diyaaraddii turkiga dib loo soo celiyo diyaaraddii waxaan leeyahay soomaali air in dib loo soo celiyo raallahaada marka taasu ka sheekaysanaya waxaa la socday nin la yaa jeylaani oo bayloodadii hore soomaaliya ahaa oo uu soo kaxaystay iyo rag fara badan kabinetkiisa ka mid a dowladda oo kala shaqeeya macnaha iyo wasiirkii hore jangeli oisnaha wasiirka duulistii hawada rag fara badan baa la socday marka waxay macnaha hoos ka soo bilaabayaan hoos ka unkayaan in diyaarad somali air layna la dhiso oo dowladda turkiguna qeyb ka qaadato ha ku lahaato hadday rabta beersantay barnaamijkaasay wadeen aad iyo aad farxad u leh waxay sameynayeen waxay marayeen meelihii tababarada hangariska diyaaradaha markay xumaanaan lagu sameeyo waxay tegayeen meelaha bayloodada lagu tababaro meelaha injineerada lagu tababaro turkigu wuxuu ballan qaaday inuu injineero soomaaliya iyo baylooda soomaaliya tababar siiyo diyaaradii soomaaliyaasa kusoo noqoto waad maqlaysaan bukaan socodka iyo dasha gumaysiga wadhagooda ku dhacdaan caawa ku dhidhintaane qaar badan baa xanuunsanaya qaar badan baa marka lasoo qoray comments khaldan ka bixinaya marka waxaan leeyahay dadkaas waa xanuunsanaya dad bay xanuun ku tahay soomaaliya soo laabata dad bay jiro ku tahay oo xanuun ku dhacaya kuwa waxaan leenahay allah idin caafiyo allah idin caafimaad rayr siiyo ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto gobonimadeeda iyo sharafteeda hadday soo noqoto qofka soomaaliga qiimuu yeelanaya kajetbuuti jooga ka meel walba jooga ummadda soomaaliyeed hal bariis hal meel bay bariiska ku wada cunaan meel kastaa ka yimaadeen laakiin waxaa saa u kala guraya sii kala macnaha gobonimadooda u diidan waa dad gana gaara leh dad gana gaara u shaqeynaya dad gumaysi u shaqeynaya dadkaasoo dhan waa dad xanuunsan maskaxda ka xanuunsan baa leeyahay maasha allah tabaarakallah marka wax su-aala dadku hadday qaban walaal hay soo gudbiyeen ciddii su-aal qabta waxaa diyaarna ah kheyr badan allaha siiyo nin aqoonyahan aadan cabdi jaamac oo maasha allah aqoonyahan ku saacida dadkiisa iyo dalkiisa
u gudbiya timeka uu helo wacyigelin ballaaran. walaalayaal, wacyigelintu wax badan bay naga bedelaysaa, wax badan baa maskaxdeena dadka hore been iyo naxli loogu soo wacyigeliyey. marka cid alle cidi su-aal qabta gacantaa soo taagato, waan soo qabanaynaa. cidi qoraal soo qoraysana way soo qori kartaa. adinkoo aad u mahadsan, u gudbiya dhasha xabashida, dhasha gumaysiga, guryahooda ugu geeya barnaamijka, oo usii gudbiya qolalka ay joogaan, intaba ku gudbiya. aad baad u mahadsan tihiin. walaal, waxaan kaloo sahara kugu dari lahaa, ummadda soomaaliyeed waxay u baahan tahay bad dheer bay leedahay, badda afrika ugu dheer bay leedahay oon laga faa'idaysan. waxaynu leenahay xoolaha afrika ugu badan, waxaynu leenahay degaamada la beero afrika ugu badan. ummadda soomaaliyeed inay baraarugaan oo dadka soomaaliyeed iskaa wax u qarsa ku shaqaystaan, ciidamada taageeraan, ammaanka soo dheliyaan, gacmahooday ku dhirdiya. dadka soomaaliyeed waa dad yar. waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegayaa nin aqoonyahana oo annagoo macalimiin jirayna oo ingiriisa baa wuxuu ka sheekeynayay. Siciid, waxa soo qabanayaa dhaqso ku soo bood. wuxuu ka sheekeeyay walaal, wuxuu yidhi markaanu gumaysiga tegaynay, macalimiinta la shirinay, nin aqoonyahan oo ingiriiska laga soo qaaday buu ahaa, markaanu dalalka gumaysanaynay waa wada cadaan, afar shan baanu ku nahay ajdeeda, maanaa shir la qabanayo macalimiinta loo qabta weeye. marka wuxuu yidhi markaanu gumaysiga baadhaynay buu yidhi, wadamada la gumaysanayay reer galbeedka aanu ahayn, waxaanu ugu tagnay buu yidhi eeshiya, wadamada eeshiya laysku yidhaahdo, dhul baan waxaanu ugu tagnay, dad baanu ugu tagnay, laakiin dhul uguma tegin. afrika markaanu tagnay buu yidhi, waxaanu ugu tagnay, dhul baanu ugu tagnay, laakiin dad uguma tegin. ummadda soomaaliyeed ra'yigaasaa caalamku qabaa, dadka afrikaanku inaanay dad kacay yihiin, maskaxdoodu iska fadhido yihiin. marka ummadda soomaaliyeed dad firfircoon weeye, dad ganacsiga ku fiican weeye. aqoonyahan aadan raalli adigoo ah in walaal Maryan waa waxay ku leedahay, sidee loo tirtiri karaa qabyaalada? walaal, laba arrimood, saddex arrimood oo waaweyn haddii la sameeyo waa la tirtiri karaa. wax aad fudud weeye, very simple, very simple weeye, waxa lagu tirtiri karaa qabyaalada. qabyaalada waxa lagu tirtiri karaa walaal iyadoo isdhexgal dadweyne la sameeyo. isdhexgal bulsho ma la yidhahdo, xamar ma laga sameeya. isdhexgal dadweyne haddii la sameeyo, qabyaalada way tirtirmaysa, way siulaysaa. haddii dad ganacsadayaala oo wadaniyiina ay dhalinyarada ciyaaro u sameeyaan gobollada, saddex kooxood, magaalo walba saddex kooxood oo ciyaaraha haddii laga sameeyo keliya, waa waxa keliya ugu fudud. hadda saddex kooxood oo saddex ganacsada kala leeyihiin ama afarba, baa magaalo walba laga samaynaya. dhalinyaradaas gobol walba way isu dhoofaysaa, way tartamaysaa, mashquul bay ku noqonaysaa, qabiilkii waa laga baxaya, saxaafaduna halkaasay ku jeesanaysaa. keliya talabaad oo lagu tirtiri karaa masaajidada ummadda soomaaliyeed ka wacyigeliya qabiilku inuu wax xun yahay, nimanka siyaasiyiinta oo ka wacyigeliya, saxaafadoo maalin iyo habeen lagala hadlo ummadda soomaaliyeed oo fadhi kudirirka, dadka fadhi kudirirka ama bakhaydaha dadka fadhi kudirirka, oo ummadda soomaaliyeed laga istaajiyo layo wiigii, wiig walba hala shaqeeyo, iskaa wax u qabso, wiig walba hala shaqeeyo, magaalo walba halaga shaqeeyo, tartan shaqo ha lagu ballamo, sidii macnaha iskaa wax u qabso lagu tartamayo, qabiilku wasuulaya walaal. tartan markaa wax la gelaya goboleed ama magaalo ama tuulo, waxaas la gartika waa lagu suulin karaa walaal. qabiilka waxaa adeegsada qof aan aqoon lahayn, marka macnaha hal aruur fara badan baa walaal maskaxda iga jira in nimankii booskaa fadhiyay soomaaliyeed waa nimanka baarlamaanka oo ku mashquulsan waxaan danahooda ahayn. ummadda soomaaliyeed hal abuurnimada dadkii u fikiri lahaa wayaga, dadkii u horkici lahaa in macnaha dhulka la xaaqo wayaga, in ammaanka laga shaqeeyo wayaga, in macnaha la wareego habeenkii halka prime minister ka wareegayo ay wareegi lahaayeen oo ciidamada wax siin lahayen wayaga. marka walaal, waxaasoo dhan baa qabiilka lagu suulin karaa. maasha allah. in su-aasha kaleeto aniga aan ku weydinaya kasaare ahaan, xildhibaanada baarlamaanka ee lasoo doortay ee loogu talagalay shacabka soomaaliyeed inay u adeegaan, ayaga maxaa la gudboon inay qabtaan, ay tahay inay shacabka soomaaliyeed u qabtaan? walaal, xildhibaanada anigu waxaan leeyahay dowladihii kala dambeeyey waan arkayay, ilaa haddana waan arkaa. waxaad moodaa dadkii booskaa fadhiisan lahaa oo ummadda soomaaliyeed u fadhiisan lahaa inaanay ahayn runtii boqolkiiba toddobaatan ma aha. macnaha iskadada ka wareeg, mooshin mooshin baan wax ku fulinaynaa. mooshinka macnaha waxaa ka sahlan oo ay samayn karaan inay dowladda isu qaybiyaan, gruubyo intay isu qaybiyaan, dowladda la shaqeeyaan, taasay ku mashquuli karaan. maxaa mooshin taraya iyo nin la qabsada prime minister, bedel prime minister, keen dowlad kale soo dhis, oo ummad burburkaas kusoo caana maalay oo lacag kusoo helay. marka waxaa inay ka baxaan weeye, oo caqliga ummadda soomaaliyeed u fikiraan, booskay u fadhiyaan, ummadda soomaaliyeed oo dhan bay metelaan inay waxaa ka baxaan oo gobolada wareegaan oo wacyi geliyaan qabiilkan hadda Maryan soo hadlayso,
dadka wacyi gelin lahaa wey inay israacaan gurub gurub isu raacaan ummadda soomaaliyeed dhalay ku warkoobayeen inay gobol walba tagaan wacyi geliyaan sidii macnaha ciidamada mushahar loogu qori lahaa sidii account ummadda soomaaliyeed ka wara dhexeeya loo samayn lahaa sidii macnaha akoonma soo saddex afar akoon ummadda soomaaliyeed mid dadka baahan wax loogu tarayo mid ciidamada wax loogu tarayo mid dhalinyarada wax loogu tarayo saddexda akoonba aad iyo aad maskaxdeeda ugu jira macnaha dhalinyarada shaqo loogu abuurayo shaqa abuurkuna wuxuu ku jiraa in macnaha isan xitaa dadka ganacsatada ah boqolkiiba sagaashan naga waxaa xidhay arrimihii dowladda dad shacaba oo ganacsadayaala waxaasoo dhan inta laga gooyo lacagtaas lagu shaqaalaysiiyo dhalinyarada kale aan shaqada haysan waxaasoo dhan hay-ad walba oo macnaha ama iskuulla ha samaysteen ama caafimaad ha samaysteen waxaasoo dhan waa in boqolkiiba soddon laga gooyo macnaha waxay soo saaraan boqolkiiba soddon waa in dhaqaalaha soo gala dhigmiiratada ganacsatada waynay ummadda soomaaliyeed u naxariistaan aqoonyahan aadan aad baad u mahadsan tahay daawado kale ayaa waxa uu soo qorayaa daawado kalea wuxuu kusoo qorayaa ma kula tahay aaqilada iyo odayaasha in ay saldhig u yihiin qabyaalada waa su-aal meesha ku jirto walaal odayaasha caaqilada ah walaal booskii aqoon-yahanada ay galeen aqoon-yahanadii baa meesha ka baxay odayaasha tan caaqilada ah macnaha dastuurka kan la samaynayo waa in lagu soo daraa laba arrimoodba waa in lagu soo daraa sidii lagu yarayn lahaa qaadka waa in lagu soo daraa sidii iskuullada qaadka looga joojin loo bari lahaa caruurta in qaadku wax xun yahay in macnaha laba maalmood ama saddex maalmood waddanka soomaaliya laga cuno qaadka labada kalena laga joojiyo baan anaga waa raajigayga in dastuurka lagu soo daro in dastuurka kaleoo lagu soo daro odayaasha tan caaqilada iyo mushaharka qaata iyo wax walbo qabaliyad ku shaqaystaba in dastuurka lagu soo daro iyo wixii macnaha soomaali macnaha dadka lagu yasayo ama qabiilada lagu yasayo in macnaha xabsi sharci lagu soo qoro ninka qabiil dadka kiciya ninka ku abaabula ninka saxaafad kaga hadla waxaasoo dhan way sharciyada lagu soo daraa aad baad u mahadsan tahay maryan baa su-aal kale nagu soo celisa oo leh saxaafaddu waa midda ugu daran ee faafisa xumaanta oo kaliya sideen ayaan xal ugu heli karnaa walaale saxaafadda sharci saxaafadeed iyo waxaa saarayada baa laga sameeya oon maqlaya ilaa dowladihii kala dambeeyeyba laakiin sharci saxaafadeed oo fulaa ma jiro macnaha meesha tan niman ganacsadaa baa saxaafaddan danahooda ka fushada waa NGO-ga saxaafaddan lagu sheegaya ama qurba ha joogta ama dibad ha joogta macnaha saxaafad xorta waxay xor ku noqon kartaa qofku markuu waddankiisa ka naxayo waa xor laakiin iska hadalo waxaa doonta ku hadal nin weyn oo qabiil lasoo fadhiisanaya nin xildhibaano qabiil ka hadlaya nin oday aakilo qabiil ka hadlaya odayaal meel ku jiro qabiil ka hadlaya wax laga xishooda weeye walaal wax laga xishooda saxaafadda noocaas oo adeegaysa waa burbur ummadda soomaaliyeed iyo kala xumayn iyo macnaha xumaan isugelin ummadda soomaaliyeed marka waxaasoo dhan in sharci loo sameeyo la yidhaahdo ma waraysan kartaan cid qabiil ku hadlaysa ma waraysan kartaan cid qaran duris ka hadlaysa waxaasoo dhan in laga xidho weye saxaafadda maaha adduunyada kama jirto wax sidaa isaga hadla dowladdooda macnaha waddanka duminaya ma jiraan haddii xisbiya mucaarada jiraan haa xisbiya mucaaradana soomaaliya waxay ku samaysmi karaan goboladoo dhan oo dad laga soo xulo qualitya oo aan ku salaysnayn hal magaalo ama hal reer xisbiyanoocaasoowadda soomaaliyadaraawiish waa kusoo qaban lahay kaameradaada wax ka qadayiin ka baxa kusoo noqon halow haa halow waa ku maqlayaa aad baad umahadsan tahay ku soco walaal waxaan kale ummadda soomaaliyeed macnaha u sheegayaa in ummadda soomaaliyeed dowladnimadii bay waxay u haystaan dad inuu iska leeyahay dowladnimada hadday hagaagto ummadda soomaaliyeed oo dhan bay u hagaagtay ummadda soomaaliyeed oo dhan baa horumarkeeda ku jiraa qiimaheeda ku jira waa wax la wada leeyahay dowladnimadu waa oran waa afka keliya adduunyadu iskula hadashaa dowladnimadu afka keliya adduunyadu isku afkarata waa dowladnimada waddan hebel qofkaasaa matelaya marka qofkaa in lagu kalsoonaado in macnaha ifan xitaa lagu soo daro dastuurka in nin walbo ama wasaarad qabanaya ama wasiir noqonaya gurigiisa iyo mushaharkiisa loo ballan qaado wax kaleoo dheeraadana dhaar laga mariyo ya si macnaha dadka tuunku uga baxo aad baa u mahadsan tahay aqoonyahan aadan cabdi jaamac dhegaystayaal waxaan idiin sheegayaa cid walba oo su-aal qabta aqoonyahanka waa uga jawaabayaa kusoo qora meeshaas qofkii raba in lasoo qabto asaga oo uu nagala qayb qaato barnaamijkan telefoonka sidaasoo kale usoo dhig sida tooska ama ku qaban karo waa inaad si dadaba u dhigataan aad baad u mahadsantihiin ciddii kaleeta oo aan rabin qabashadan waa soo qoran kartaa wixii su-aalaha ay qabto kusoc walaale marka walaal sahra waa kaaga baxaya ummadda soomaaliyeed ee kale usii daa rayadooda iyo inaha dhiibteen insha allah biidnibillahi alkariim
أبان ولا سلام يا أنت يدقي ستي أنت جبرني مدى الصومالية يشرفت الصومالية تعال عد والباء ومدى الصومالية جبرني مدى يشرفت يدي قيمة يا رجال أبان وهم بليني ملو بها تشوجين وأنا هاي صومت أنا ما أنت ليش هذا وقت يا قالي أبو الصومالية لا أنا بروح أنا بروح الصومالية لا كان قاري كرتا دويا ده نيم عرقني ودك لستي دب بعد لستي دويا ده يا واحد كستان كلا هذا بس بور كستان كاي ستار سنة دب بعد لستي ودسكله صح مركب واحد ربع صومالي الشرف لي أنا جويل كي جويل كي إنه كبر ولا طبعا معناه هم يجي يدرين كي يجي يعني وقيمة له وشرف له وهرمر له وقبلني ما يدري له ما واحد حاجة أنا يجري صومالي هو ده كورن بو ولا دقيقة صومالي ده كان معناه كدة جاية أما قبل الله دقيقة ما يري كدة جاية صومالي ورن بو ولا دقيقة هل مجالا صومالي ورن ورقات إن أنت ما أنت ولا ما كنا إن ده ولا كلام وحول كله يا هاي ما حنا كيرنا ما مل قبل هذا ولا الوحى صورنا هو جان واحد جميس من أوكي نوي ما من قبلي هذا واحد سويتش يدل لا إن دستور كان نقول صادرة إن قدومي يال بقول دي كان حد من دي لدات كده هي شرعي قال لي بتشير يو وين الدتك إلى هذا الله أضيع إن مجاله هو الب قدومي قفر من يو دتك دجان كل هذا طوله إلى هذا جميس صادرة هي من كان مدح وين هذا لو شيء يو قفر من نقطة والله طوله واحد هو هيستوعب معناه وسيرك ترى اللي بينا ترى واحد ترى واحد وحاصرنا إلا طوره ما تسوى مالي الكرسوني يسوي خبطه الكرسوني ما يسوي خبطه يعني من بيسوي بها لقلية دستور كان الوحن يستمي يستي ما من القبلة دي ها ما من القبلة دي ها بتشري بل لكن مقالة والبقوين مقالة ذكا لكم رح برنامة وقلوا هي الدقان اللي هذا حي وقلوا هي اللي هذا حي معنا البرلمان يرها نقطه معنا قلوا هي مركا السلام عليكم سهرة هل قل ماكو دولال أخيان آذن رالي أذيقه إيقو ترماشة هلو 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 السلام عليكم سهرة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولال معن آدي أدبن مركو ركو السلام يا أذيقه أخيان كماشي كوتش ربا سؤال أنا وان قبع واقعت ولال السؤال لها أن قبع وحي تهي أنا ووحان هاي قبر سوماليا واقعت كنا صار عقلي يستي كنا صار كعدي صومالي وقح يقح أنتي وقبيل إسكو الله ينسى سمعناكس قح أنتي لو كنت من ودن قربائه وكنت وقت الشرع جذوه هاي ستة هذه إن ما أنت كنتي هدان أركز في السوشيال ميديا هاي وسعته ودن كيجي إيو سياسيين تيجي وحنو أركا سياسيين أه كي توجع هاي كي حلاش هاي كي دا عدا كي كلام عن لك لجرنيني. هذي من فر. أنت قلت عادي نكبيه فن. مركا. هو هي. إن رنتي نوحن آدي على هاي إن المانتا أركو وأن كيف كلام مر والبقون كتامة. دل كي يجي النبضة أو مانتا مريكن بين توجع مريكن سدوي هاي أه وأن قبيل لقى أقونين. محو أهاي وح باهن لأركينين. واحد باتي سنة اللي أركين يودن كيجا نمعاد اللي قشي يجا إنا نعنا نقول راح يستو هذه يا دولة مركا سيد الله كلا سؤال شان قا واحد تحي سيد الله كلا صفين كرا الله كلا صار كرا أم بالشعب كصومالي الله قد عدين كرا كن توجع أي أشي ذا إنه توجع هدنا أي قبيل كد فاعيا إيه كان حلاش أكسد الله وكلا صار كرا الصومالي أي أقول نقول كرتا إنا أحاطو ضد حكومة الدولة تاجرة لكن قبيل ملك طورة. سامي شخص الله بس. ولا الأت أت بدو بعد صد هاي ولا الأت يا أت بنشر دوين يا سؤال شادة وسؤال ماشي كتشرت قبلها الصومالية أما قبلها الصومالية أما هو يوين كصومالية هلاو. واقو ما خلنا سحورة. وبدك كل معنا الصومالي هل كسوق. أبيات بيروقي ما بريه وشرف بريه نقول بيجوعان كم نبدو دليله نبدو دليله إن كستو أيامها عندهم بأي نقدين تذكي معنا قبله معنيه دول كسم مقرية مين أما حل دبانة كلا تاجيري وعارف في عنا أنا يحيي وكوني سكين الهايجو أما كاموس العمل هك كاموس الهايت هاي سنة وما هذا الكعات شو يكتب وهذا القيمة بدن ولا هو كوشري وبرد الصومالية وح كلا حلا يا مثل هذا معنا واحد كو قيمين إسا أنتي بربطي في الهوينة مع هذا عبد الله البرمجة إلى خير سيو وأنك كلية تيجي قبلة يبوب بتاع كسو مريروك ماذا سو مريت بركة ما لو قول بيجوا وصبحت معنا مركة
تاس أو نسيب دي نجليه وهم بيجوا مدة سومالي بيلكو كاري كرت أنا ما كان مين ديال أنا ما كان محكدك تاي قفل بو هذا ركتو قبيل يا مامل قبلات يا بلاد تاجير يا مين ديال السنبا بومبورين هسا تبع تبع ركوا ده أنا يزجار كون اللي يا وحنا تاريخ ده قريص ولا تاريخ ده يلا يسقون هسا قفل بو هون تاريخ ده قريص هو كم هي السوق يا إن فرحان بس سومرت ومدة سومالي أما هو كامية كوحيد هالنقطة أما أني ما كان الشياطين هالنقطة وحن كان أنا ويسخورن يا ولال هدي وعي قلنت المير يدا بل يجران السحرة وكلا عي وضو سلا يقول استاكتو ويبحيا ولال سوقي كبحيا ولا معنى سنة المير يدا وحي استيني من قبليين اللي يدعطو هدو وطنيين صوماليين بقى برامتك ويبحيا ولال وحاس إن شاء الله بإذن الله الكريم أوكي تساكم الله خير ولال كي أقويان إن وحن كلان أن أنا هو أن هدا أن أيسنا هدا وحرمتا هذا السوشيال ميديا يعني هذا وحينها يستي هذا مركز يسوي يستي برلمان كا دمر وصعب تما يعني ورنت وحنو مرني دمر كونه ما أنت هذا سياسة النوع قالن أريد شذي دواعي إنه سياسة الملف عنك كين دونان. because وهاي باهيد أنا ما أنت عن قبائل إنه قبائل بن آم سنة أو أي درام يعني حنون كقربها كوه يستا أو عنقي يهو يدي أنا أفهم من نبأ. هذه marka hooyada xanuunkaas dareensan special qurbaka tagtay oo wadankeedii maanta intay tagtay ilaahay u gartay inay xil qaado masharaf iyo wanaag ma u noqonaysa amba shacab ma hoggaamin kartaabay taa su'aasheeda ay aan qaba ilaa muxuu ahaay qoyska soo doortay oo dhan xil dibaanadaas ma matasho waxay matasha Soomaaliya oo dhan anay imatasha adiga ku matasha qof kasto muwaadin Soomaaliyeed bay matasha qof taasi inta social media soo fariisatay burcad taageeraysa oo dhahaysa Soomaaliya ay waa ku ka weyn rogmini fashiluu fashiluu soo dhahaysa yaani xilma inoo hayn karta oo xilma inoo sii wadi karta oo xukuumadu ma ka gaari karta xaqiiq ah in dadka soo kala to booska laga baneeyo oo dadkii soo doorta ay soo doortaan qof metela ayaga walaa waxaan kuugu taayaa aad iyo aad qiimo badan tahay runtii laba saddex qof bay ahaayeen gabdhaha meesha fadhiya ama afar baan u malaynayaa intooda badan waa sharaf badan yihiin ama shan iyo soddon miyayihiin ma garan karo ku fadhiyaan xildhibaanada gabdhuhu laakiin in fara badan oo qiimo fara badan laba ku jirta yaanaynu isku wada qaadin saddex afar bay may anu waxaan ka hadlayaa ma isku wada qaaday waxaan ka hadlayaa saddexdii iyo afarta xun yacni hadda eeg wadada weyni baa la wadada yar bay ku guridaa soomaalida maamada صدح لا يا أفرتا إيه ما labada teeramna waa sideed bilo mushaarkiisa intaa dawladdu ku qaadanaya qofka soo kale walaal macnaa waa sharci waa meesha soomaaliya ka dhimatay wax dad noocaas oo macnaa waxaa isku xukumaya waa wax xaraan weeye lacagta culaya iyagii awlaadooda waa xaraan weeye inay ummadda soomaaliya u shaqeeyaan in ninkii bil maqnaada shaqada laga eediyo in ninkii afxulo ku hadla ay saeexaan ama meeriyada iyo dalkan dunintiisa ka hadla in shaqada laga eriyo shaqada ku waayo meeriyadu gacantooda ku saeexaan isku raacaan aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin xamdi su-aasha ugu dambaysa si aan shacabka kaleeta ay nooga qayb qaataan su-aasha ugu dambaysa ee aqoonyahan aadan aad weydiinayso walaala aqoonyahan aadan su-aasha horta su-aal kaleeta ma qaba runtii su-aalahay aad bay u fara badnaayeen waana muxuu ahay dawa waxaynu u wada jeedno isaguna ugu jeedo oo waa ka dareemayaa waxa uun aan leeyahay siyaasiyiinta soomaaliyeed inay maaragtay usu taagaan maanta dalka baabacsan oo muxuu ahaayey shacabka hadda anaga maanta farmaashiya khayra ilaahay khayra siiyo ilaahayna maartay haraajiye cimrigooda runtii iftiin bay aniga special ahaan xamda ahaan ilbay ii furan marka muxuu ahaayey xamdi raali adigo ah kii ku soo celi aqoonyaanku uu ka go'ay ha walaal way i gashay jawaabtaadu khayr allah ku siiyo nin intaan dareemiyo ila dareensan baad u eeg tahay laakiin muxuu ahaayey aan waxba ka qarin laakiin siyaasiyiinta anigu waxaan su-aaliga ma aha tani waa talo maanta laba qof oo iftiin inoo furay ayaa inoo soo baxay khayriya farmaaje ilaahay khayr ha siiyo waa farash iyo khayr ilaahay isku soo diray anigu farmaaje farash baan ka dhigtay waa farash iyo khayr allah isku soo daray
مركا إن محلو أهايي شعب شعب أنه كان سلام بين الله النهاي سيدين اسكوبو داني كرنا مركا شعب كينا إنا إنو أتوسين الله بدا قف إنتا إنا قفن عدد بقا كنتن كنتن وين اسلاق نحاي داد بدن با مانت رجدا دا آدو توسن تاي داد بدن با آد مانت دولد نما دا آدو غو أومن أو أوها رادن مركا سيدين اسلاقنا إنتا إنا حل وين كسوك قبان كرنا أو وين كسو توسن كرنا حل ميد بين أوضا نغون كرنا إنتا حلنا قيد بين اسكا قحي الحيلي كرنا والسلام عليكم ولا لوحك ها وحك وشي يا هلو ها هلو ويكم مقلا يساهم ويكم walaal waxa loo toosi karaa horta ilaahay inaynu barayno dadka kan macnaa ilaah baa wax toosiya inagu waxba toosi karo kow barun laba ummad Soomaaliyeed wacyi gelin nadiif ah dad qalbigoodu nadiif yahay gabar iyo wiilba caafada u soo fariisto waqti dhura halow waa kuma qleena waa kuma qleena oo iskaashada iyo nimanka dawladda soo dhigayo iyo dad wadaydayna ilaanu labad macnaa sidii jawaari ku hadlayay wax laga xishooday weeye sideed bilood qof maqnaanayo mushaar qaadanay wax haaran lacag subhanallah halo aadan ku maqnaa aad walaal aad baan aqoon yahay aad u mahadsan tahay sahro walaal adigana aad iyo aad baan dadaalkiina midnimo qaran aad idinku waraajinaya insha Allah anagu la dhinacinaad kala halgamaynaa ilaahayna nabad iyo salaamayo tamamba insha Allah insha Allah muhubo xamdi aad baad mahadsan tahay walaal salaam aleykum walaal aad baad mahadsantahay meel walba aad joogtaan aqoonyahan aadan waxaan leenahay aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan ee barnaamijka uu nolosha dadinayo su'aalaha la weydiinay uga jawaabay cid alle cid aan kaamarada kasoo qabanayo iyo cidii kaleeta ee igala qayb qaadan lahayd barnaamijka diyaar baan u nahay waad maqlayseen waxaa loo baahan xildhibaan 8 bilood ilaahay baan idinku dharshee lacag qaadanaya yaa 8 bilood ee ka maqan baarlamaankii gudihiisa ee aan joogin dalkii gudihiisa 8 biloodna lacagta ku qaadanaysa halo in aqoonyahan weli barnaamijkaygii baan ku dhex jiraa in aad baad u mahadsan tahay in qolooyinka kaleeta whatsappkaas waxaan rabaa in dhinaca kale iga soo wacayaan rabaa inay igala qayb qaataan aad baadna kaaga mahadcelinayaa insha allah walaal in marka waad mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan waa ku soo qabanayaa asaf aad baad u mahadsantihiin dhinaca whatsappka waan ka qabanayaa haddii alla idmo walaalayaal waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada wacyigelinta dadkeenna shalay qabyaalad baa lagu wacyigelinaya shalay been baa lagu wacyigelinaya marka waa inaan qarannimo iyo soomaalinimo iyo mideyn ku wacyigelinaa meel walba oo aan joogno walaalayaalow aan u istaagno dalkeenna ilaahay baa dowladna siiyey ilaahay baa 2 nin oo geesiyaal ah oo daacada ilaahay baa na siiyey aan la shaqayno dowladdeenna yay nooga sheegin beenta iyo naxliga ay miidiyaha kula wareegayaan ay leeyihiin fashiluu sida walaashay xamdi ay sheegtay fashiluu ayagaa fashilmay qolada tuugada ah ee bukaan socodka ah ee dhasha maxaarada dhasha gumaysiga ah ayagaa fashiluu ah ayagaa fashilmay
ويف الشلمين أشاس عمر وكسوه الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والألوامات وسلام يسارو أدبان كاغا قاضي عمر كسوه برامج كوالا سعطان مليني برنامج كوالا سعودي نولي سوماليا هذا تاغير سنهي أمي وعن هاي تاغير الدول دا ملك استوئي نلقشو واكا تاغيرينا ما شاء الله سومالي دا مانتا مركان كهدلو professor kuwa baxay ee qoyaankii waxaan rabay inaan u sheego in Soomaaliya ay ka baxday xilliga qabiilka 180 way ka baxeen ma sha Allah laakiin in yar oo dalayda u shaqeynayso ah ayaa oo baarlamaanka sidii gabadha hadii hore ay weydiinaysay soo dhawaysha skaadleysay markuu baarlamaan noqdo wuxuu matala shacabka Soomaaliyeed waxa uu ansixinay dastuurka hadii noqoto indisharciyadka hukoomada noo shaqeynaysa anaga haday noqoto waxaas oo dhan wuxuu ansixinayo iyo ansixinaya ummada Soomaaliyeed oo bal ahaan lagu soo doorto oo waa qaabka lagu heshiiyey waxaan ilaahay ka rajaynaynaa oo Soomaalida aad ugu qarcinaya in xisbiya aan u gudbi doono oo aan ka gudbi doono pointiga hadda taagan insha Allah taala dagaalka laakiin min arjarak iyo gruubkiina aad ku jirtaan halganka jaamu joogsanid cayayaanka baarlamaanka maanta qabiila laygu soo doortay qabiil baa laygu soo doortay baarlamaanka dhahayo ninka baarlamaanka ee 4 qabiilkiisa ku orkacsanayo idaacadaha xataa ayaga qabiil bay ku shaqeeyaan waxyaabahaas oo dhan maartii waxay fududeynaysaa problemka dalayda ma fahantay laakiin biidni ilaahi waxaan ilaahi ka rajaynaynaa hadda dagaalka aan la galnay sababtoo ah waxa ka dareemaysa mostly dadka 180 inay taageerada dawladda yihiin social media ka dareemaysa masha Allah dadka dad yar oo ay lacag ma qaybi karaan ayagoo dad lacag ma kala gaarsiin karaan umar raali adigoo ah sanad ka hor waad ogeydeen in kooxdan midnimadiidka ah kooxda dhasha gumaysiga ah baa media haysatay sanadka maanta ana waad u jeediin waad ilaahay baa isla wayay in madaxweyne wanaagsan iyo ra'iisul wasaare ma sha Allah ah iyo social media ay ku soo bateen dad u istaagay qarannimo Soomaaliyeed dadka maanta waxa deeqdo dowladnimo waxay arkeen saxro maxabiistii jeelasha laga soo daayay dadkii familada islaaha waxay arkeen xawl waxqabadkii bay arkeen maanta haddii ay sii dhaqaaqaan shacabku 200 boqol kiiloo bay soo noqonaysaa